dawladda hoose ee degmada garoowe ayaa dib u furtay wadooyin xirnaa oo ku yaala magaalada garoowe ee caasimada puntland sidoo kalena furidda wadooyinka kadib waxay maamulku sheegeen inay uga gool leeyihiin ammaanka iyo sidoo kale bilicda magaalada wariye maxamed maxamuud xaliye ayaa warbixintan inoo eegaya maamulka degmada garoowe ayaa dib u furay wadooyinka xirnaa iyo kuwo cusub oo ku yaalay magaalada garoowe ee caasimada dowladda puntland waxaana ay ka qayb yihiin qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socda guud ahaan deegaanada puntland duqa caasimada puntland ee garoowe xasan maxamed ciise xasan goodir ayaa sheegay inay dadaal kasta u geli doonaan sidii bilicda caasimada u noqon lahayd mid wanaagsan waxaa ka socda magaalada caasimada puntland ee garoowe howlgallo maaragtay nadaafada xaggeeda ah iyo kuwo maaragtay wadabaneyn ah iyo kuwo amniga ah intuba way ka socdaan mar waxaan rabaa dadweynaha inaan maaragtay halkan fariin uga gudbiyo si ayan u kadsoomin shaqooyinkaa socda oo ay ula shaqeeyaan ciidamada iyo hay-adaha ka shaqeynaya shaqooyinkan aan kor ku soo xusnay dhinaca wadooyinka wadooyin badan baa maaragtay lagu soo durkay wadooyin badan baa dhagax la dhigtay wadooyin badan baa maaragtay barkada laga samaystay wadooyin badan baa waxa laga samaystay maaragtay dayrar lagu soo fidiyey wadooyinkaas oo dhan ama maaragtay ama bosneer ha laga sameeyo kulli waa fureyna duqu waxa uu kaloo soo qaaday nadaafadda caasimada iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu ay u ilaaliso nadaafadda wadooyinka laamiga ah ee la dhisay kale oo maaragtay nadaafadda ah haddii waxa weeye kulligeen inaan iska kaashanno oo gacanta maaragtay isu qabsanno si magaaladeenu kelin u ahaan lahayd oo nadiif u ahaan lahayd oo qofkii meel maaragtay caagad oo biyo ka cabay ku tuura haddee waxa nadaafadda iyo bilicda magaaladan waxba u dhimay arrintaasna maaragtay arrin la ogol yahay maaha arrin waxa weeye magaalada in maaragtay horumarkeeda aada qof ka qayb qaadatid baa qof weliba maaragtay laga rabaa sidaasaana ku faraynaa sidaasaana maaragtay xaq magaalada iyo shacabka iyo dadweynaha magaalada iyo deriska xaq bay kugu leeyihin wadooyin u xirnaa shaqsiyaad ayuu sheegay inaysan cidna u xirnaan karin wadooyin danta god loogu adeegayo islamarkaana si toos ah loo furayo guud ahaan wadooyinka xiran halka fariinta aan ka gudbinayo dhinaca wadooyinka wax kale ma aha waa in qofna uusan ku badbaadayn in waddo intuu soo galo 10 centimeter haddaad soo gashid waa la jabinayaa gurigaaga haddaad shub ka samaysidna waa la jabinayaa waxba waqtigaas kaga dhumin waxba cid ha ka hor imaan adigu xarig ha ku gelin ganaax ha ku gelin waxa weeye cid kuu daynaysaa ma jidho hadeerayna shaqooyinkii socdaan waana soo burburinay qaybihii ugu horreeyey kuwa kalena waa burburinaynaa haddii waxa weeye waa hantidaadii oo aada ugu tala gashay inay khasaadho waxa aada wada gelisay horeyna waa kaaga dignay dadweynaha waa uga dignay haddana waa uga digeyna arrintaas waxa weeye wada garowe ah cid xiri ka dhaa ma jidho cid kusoo durki ka dhaana ma jidho waana wax maaragtay aan laga yaabayn in cidina ku badbaado kulli mitir baan saaraynaa duqa magaalada waxa uu sidoo kale soo qaaday xaaladda amniga ee caasimada puntland ee garoowe waxaana uu sheegay in howlgal adag ay sameeyeen oo ay la dagaalameen qof kasta oo kasoo horjeeday amniga caasimada ammaanka xaggiisa waxaan rabnaa maaragtay magaaladan cidna laga ogolaanmayo inay amni darro maaragtay dhexdeeda ku joogto ama ka samayso waxaan u diyaarinay ciidamaan u diyaarinay hadda ciidamadaasna waxa weeye waxaa la go-aamiyey oo guddiga amniga gobolka uu diyaariyey ciidamo ciidamadaasna waxay ka shaqeynayaan cid allaale iyo ciddii ku howlan amni darro magaaladan ah qoryahana waa la mamnuucay magaalada garoowe ee caasimada dowladda puntland waxaa ka socda horumar weyn oo ku aadan dhinacyada wadooyinka laamiga ah dhismaha magaalada iyadoo sidaas oo kalena ay barbar socdaan howlaha shaqo ee dibudhiska iyo qurxinta magaalada ah ee ay wadaan maamulka dowladda hoose ee garoowe maxamed maxamed xaliye puntland tv garoowe